kamida salaadinta dhaqanka beelaha hawiye ayaa maanta shir jiraayay oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay taageero buuxda u muujiyeen xukuumadda Soomaaliya waxayna sheegeen in ay tahay wax sax ah dibidii muwaadin qalbi dhagax ay lagu wareejiyay dawladda Itoobiya waxayna si cad u taageereen dawladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay tahay inay markasta ku taagan tahay wada sax ah oo aan loo baahnayn barbaqaande dadka la kala dhex ugu horeyn waxaa shirkaasi jiraayay ka hadlay Nabadoon Xaad oo kamida odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxaana uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya in laga gardaray ayna mudan tahay in la garab istaago dawladda Soomaaliya oo aan la mucaaridin anagu waxaan qabnaa dawladda hadda jirta ee madaxda ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay tahay dawlad guula keentay ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyin badan oo horey u haystay ka bogsiisay muddada ay jirtay laguna ammaani karo inta ay maaragtay jirtay waxqabad runtii muuqda oo aan xaqiri karin soomaalidu waxay tiraahdaa nabadu meelaysa ka jirin wali kama jirto ummadda soomaaliyeed waxaa dhibaatada hadda haysa midda ugu weyn oo aan la inkiri karin waxaa weye nabadgelyo la-aan waay annagu waxaanu joognaa magaalada muqdisho caasimadii dalka ah waad ogtihiin waxa ka dhacay ilaa muddo dheer qaraxyadii wiiga waxaa dhici jiray intaasoo qarax saddex afar qaraxa dhexita halkii wiig waxaa ku dhiman jiray boqolaal qofood waxaa ku dhaawacma jiray boqolaal ka badan waxaa ku agoontoobi jiray in ka sii badan waxaa asay qaadi jirtay dumar fara badan arrimahaas marka waxaad moodaa runtii in maanta wax badan laga qabtay runtiina ay muuqato hididiilo nabadeed dowladnimo horusocod iyo wax lagu ammaani karo nimanka ciidamada qalabka sida ee kala duwan kiista kale waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed uga baaqay in nabadda iyo wada noolaashaha ka shaqeeyaan fursad siinno nimanka maanta waddanka haysto madaxda ka waa suurtagal inay nagaarsiiyaan dowladnimo iyo horumar iyo wixii maaragtay looga bixi lahay mushkiladan iyo isbaaradan joogtada kulankani ay odayaasha beelaha hawiye Muqdisho ku qabteen ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo mucaaradnimada lagu hayo dawladda Soomaaliya oo wali gaarin muddo sanad ah in dawladda Soomaaliya qabatay waxqabadyo muuqda muddadii koobnayd ay waddanka xukumaayeen oday Axmed Diiriye oo kamid ah odayaasha beelaha hawiye ayaa isaguna geesti gabagabaday halkaasi ka hadlay waxaana uu sheegay oo uu taageeray xukuumadda Soomaaliya oo uu sheegay in la garab istaago oo aan la mucaaridin waxaan xisadahan xumo oo ay Facebook-yada qorayaan arintaas arintaa dib ugu laabta haniya jabinina dadka haniya jabinina dawladdaas baacadda ah oo shaqaynaysa oo aniga wax kaleeto waxa la yiri ninkii wanaag u socdow xumaan fartaa saarin waa meel xumaan ka tabada fartaa saarin ninkii wanaag u socdow xumaan ninkii u socdowna wanaag hadda awladan caadiyan wanaag fartaa saarin war annaga waddankan isbeddelka ku socda iyo nabadda ku socota iyo dadaalka laga hayo oo dawladdu ay ka hayso oo ciidamada qalabka sidaa ka hayaan ayaan Ilaahay ba haddaan laga waayo ka mahad celinayna ayadaan u jeednaa annagu qoor iyo xerala wayaal mani Axmed Yasiin Maxamuud Talafisha ka Star Muqdisho.